هذا عدكن جرينا سدوا شركة نوكيا أو مرة حلاص أهيد شركة ذا النمبر ون كأدون كوكو سريع صارست الموبايل كأيولي بالسوق أي بنت أما سوق أي بنت الموبايل هذا مركز السوق جيو برفيت كذا أوردن وحقدق مية لمان شركة ذا كلا السوق كل شيء حلي هذا أي نوكيا كانت كوا هاي سيتي لقصوا بلاب كنت غالب القوي سكاشن كي إلى الله بكون تدوبي أو تدوبي توصلني لرعاة وحي هاي سيتي كانت كوا أي بكذا حجار شيء شم أو مليون أو برودكتس إن أي بيسو سنة كيبا أما labadii sanaba hadaba shirkadda Skyline tokod ku jirtay waqtiga inta hal eegna adduunka haystay xagga moobilada maanta xagga ku dambeysay dhulka se maxaa galiyay iyo heerka maanta ay joogto in moobilada aan cid kado hadan kaga soo bilaabay shirkadda Nokia halkii ka soo bilaabtay kicitaankeeda profit ka ama faa'iido ama suuq inay saaso domination ugu qabsato laga bilaabo 2012 markay soo saartay 3310 ama moobilkan ka sare ka arkaysid iyo moobilkii 2013 soo saartay isna lamidka aha ee 110 la oran jiray labadaasiba suuq aad bay u qabsateen marka la isugu geeyo total ahaan product-yada ka iibiyeen halkii sanaba labada moobil waxa lagu qiyaasaa 500 oo milyan oo product ina ka iibiyeen labada moobil oo kaliya profitkoodu wuxuu gaaray in ka badan 10 billion oo euro ama ilaa 10 billion oo dollar hal sano oo kaliya macnaha domination ay suuqa moobilada ku qabsatay 17 sano shirkado u soo dhawaada oo la xifaltama ma aysan jirin ilaa laga soo bilaabo 2008 waana markii ay bilaabantay in shirkadda Nokia hoos u jeesato ama suuqeeda profitkeeda uu hoos u jeesto ilaa maanta laga soo gaaro oo dhulka yaalo hadaba shirkadda Nokia khasaareed kuwad wuxuu ka bilaabmay 2008 markii soo saartay moobil kale oran jiray N97 sanan ka saarkaysid ay u moodeysay in moobil qurux badan yahay ama suuqa moobilada uu jacayl u sameyn doono laakiin si nasiib darro uu noqday moobilka ugu horeeyay oo fail garo halka kale kuma isin joogsiminaya korbay u socotay 2010 markii ay soo galeen shirkadaha iPhone iyo shirkadaha kala mid ah Samsung ay soo galeen suuqa oo tartan waliba adag ay ku qabteen shirkadda Nokia ayay bilowday laftirkeedu inay suuq hoos ugu degto sababaha keenay inay suuq hoos ugu degto waxa ka mid ahaa in ay ka gaabisay in smartphones-ka ay suuqa kula tartanto oo aanay wax update ah ama moobil cusub la tartami kara iPhone iyo Samsung aanay suuqa ku soo galin ee halka ka hadho khasaaraha labaad ee keenay in shirkadda Nokia ay hoos gashan waxa ka mid ahaa in moobilkeedii la oran jiray Nokia Microsoft ay ka iibisay shirkadda Microsoft ama nidaamkii uu ku shaqeyn jiray ama software-ka ku shaqeyn jiray moobilada hore ee Nokia Symbian la oran jiray inay software-ka u beddeshay Microsoft oo ay Microsoft garab weydiisatay si ay suuqa dib tamme ugu soo noqoto iyadoo bidaysay inay isticmaasho software-ka Microsoft si ay suuqa mar labaad ee wajiga cusub ugu sameeyso moobilada saasuna domination ku qabsato laakiin taasi ma aysan dhicin oo shirkadda Microsoft way is dhiibtay ugu dambeyn markay wadi kar weeday moobiladaas ayna ii fiican ka soo xirin kar weeday waayo waqtiga suuqa waxaa ku jiray Apple iyo Samsung oo awood baan ku hayay waliba tartan adagna ku hayay shirkadda Nokia si walba wala xifaaltameen taasina waxay keentay ugu dambeyntii in shirkadda Nokia ay hoos u jeesato aanay maantana gaari karin profit ka soo xarisay 2007.